السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، رمضان كريم. لما أنا مضى صوم عليه دوم مضى سلام كم مير وبعد جب تام كسر وبعد مر كلي مقال كلي ولكن زاد يمكن اسمعنا بس ويجي أنا كهوسو برو كل يستلم مقال كتاعت كل زاد كسر عليهم وحواية مقال كأنه وحنس كل عركنا جبرنا وقوم تتسم متت وحلا عرفت صومها نقف أنا إسقيبين سوى الب إيه نقطة وحن ووضع يلا هاي وقبل يوتيوب ديدي أو معناها إنه ضدك كل ريكومند جريد ديدي وصيدا كلنا ضد أو معرفة المركزية ضدك تصعي أنا نهيلين حدنا صيدا سعيتهاي أنا مسبيدون وقبلا قبلا لي كنا على يلا بعد كنا كذا واحد مركزية سوق جلسة وحيابة أو معرفة ده عالية بس أنا أصلا أعرف إنه هرت مركوري قبلا صيدا أركبتان كنا كذا حليلة ده زيو أوفيشال muqaalada ay soo deysay ilaa hadda channelkeeda ku jira waxay gaarayaan 75 muqaal 75 muqaal ma aha muqaal yar okay marka aan gudaha aan u galno tusaale ahaan aan fiirino markaasii muqaaladeeda koow aan ka bilaawno thumbnailkeeda ama sawirka ugu horeeya oo muqaalka la arki karo wuu fiican yahay thumbnailkeeda sababtoo ah ayadii baa la arkaa in waxyaabaha ay ka hadlayso ama muqaalka mowduuc waxa uu ku saabsan yahay sawir ahaan waa loo arkaa sidoo kale waana la arkaa qoraalka ay ugu talagashay markaasii in oo maareeyta de muqaalka ay ku soo bandhigto okay taas aan dhinac dhigno marka aad muqaaladeeda waa aragnaa ilaa ay hadda in hadda tusaale ahaan muqaalkan oo kale waxay kaga hadlaysaa ee ninkii oo wajigiisa ama qosolkiisa laga sameen jiray kolay qosolkan waa ninkaasi oo maareeyta markaasii geeriyooday oo kale muqaalkii kaga hadlaysay waad waxay soo gelisay adiga 17 saacadood ka hor okay muqaalkii ka horeeyay waxay kaga hadlaysaa in Safiya Tusman sidaan aragno oo aydana in biryaneysatay markaasii social media in muqaalkii sii horeeyay waxay ka hadlaysaa in filin gaaban oo maareeyta markaasii sana laga sameeyay bakaylaha oo yaani loo isticmaalo in lagu test gareeyo waxyaaba cosmetics kala soo saaro yaani sida arki karnaa de mowduucyadeeda ama muqaaladeeda waxay ka hadlayso waa waxyaabo oo caadi sida social media had markaasii youtubers ka ay ka hadlaan waxaan u sii dheer had sidaan arki karnaa meeshan oo kale qisooyinka ee ambiyada okay dab gudaha waxaan ugu sii dhufanayna marka muqaalkeeda ayuu ka soo muuqday barnaamij loogu magacdaray qisas ay wixii u dhacday sida tan wuxuu yiri okay had marka soo jeedinteeda muqaal quality-giisa iyo inta aan arkayna hadda yaani way fiican tahay de marka loo dhigo youtuberiska Soomaalida waliba dumarka marka loo dhigo aad ay u fiican tahay muqaalkeeda ugu horeeyay waxa uu sheegay markaasi inuu ahaa sanad ka hor shalay macnaheedu 17 saacadood ka hor muqaalkan ay soo gelisay 2 maalin ka hor muqaalkan ay soo gelisay 4 maalin ka hor muqaalkan ay soo gelisay 6 maalin ka hor muqaalkan ay soo gelisay taas oo markaasi ka dhigan isbuuc gudihiisa zero waxa ay soo gelisay 4 muqaal affar muqaal inaad maartid markaasii adiga soo sameeyso soo edit gareeyso oo views ka inta la eegna maartid markaasii aad hesho haddana saas ay tahay wili aad sii wado waxay ka dhigantahay markaasii in uu qofkaasi uu leeyahay hammi weyn ay san jirin maartid markaasii wax niyad jabinayo taasana maartid markaasii aad iyo aad aan ugu hambalyeenaya oo iga soo jiidatay channelkeeda haddii marka meeshan waxaan isla fiirineynaa tusaale ahaan in channelkani Zio Official soddonkii maalmood oo ugu dambeeyay meeshan sidaad ka arki kartaan waxa ay heshay views gaaraya 437 way soddon maalmood in uu qofku helo in ka yar 1000 oo views ah macnaha 1000 views in ka yar inuu qofku helo soddon maalmood oo muqaal soo gelinay okay aan fiirno marka soddonkii maalmood ugu dambeeyay meeqa muqaal ay soo gelisay waxay soo gelisay marka 10 muqaal soddonkii maalmood ugu dambeeyay adiga laga soo bilaabo adiga 17kii abril ilaa hadda si joogto ah maalin dhaafay muqaal soo gelinaysa in ka hor ma soo gelin laakiin haddana saas ay tahay 10 muqaal in maartid markaasii lagu helo 437 views wax aad iyo aad markaasii u yar waay okay marka hadda guud ahaan hadaa waxaan aragnay in 75 video in channelkan intuu jiray la soo gelishay marka hadan waxaan fiirineynaa inta views uu channelkan sameeyay inta uu jiray meeshan sida aan ka arki karno waxa uu sameeyay channelkan 75,000 views iyo adiga 406 hal sanad iyo wax la jiro 75 video waxa uu channelkan sameeyay 35,000 runtii waana tiro aad iyo aad ma aragtay markaasi u yar marka loo fiirsho dadaalka ay gelinayso
ان زيو شانل كان مركا لكن وحا جيرتو ان قفك مركا او اسكو كلسون يهي او ربا ان وحان او سمايو ان او مربو البا او كوتشانايو وحاس اسلا مركا سي ده نصيب او اد وبدا مركا لغره يبو وحا او قفك مركا سي او كوتشانايو اسلا مركا سي وحاس ان او سنكا قول غارين او او باهيا سمر او او باهيا جوكتين او او باهيا ان او سن اسليفين تاس او معرت ده مركا او دنبين اذيقا ان ميل اذيقا كوفرايسو ان وحي اذيقا ان قوشو اذيقا ان عايكا غصو بحضو ilaa majirto qof maanta halkan taagnaa isla bari hadana meel kale hal mar ka soo baxay majirto yaani waxa waa qof waliba marka uu hormar gaarayo ama marka uu wax helaayo waxa ahaato buuxun baa sabab ah hada aniga CEO channel-keed markii aan hada CEO channel-keed markii aniga aan arkay hadii aan arkay inaad CEO dadalkan ay sameeyneyso inta uu la egyahay baaxadiisa iyo maaragtay falcelinta ay dib u helayso sidaan inay kaliyin hadii aan arkay lahayn aniga intaan hada muqaalkan dhan ugu ma aanan talagalay lahayn in channel-kan aniga aan u sameeyo oo ma dhihi lahayn macnaha channel-kan in ka badan intaan maaratay markaasii ay ila tahay oo taageero ah inuu u qalmo laakiin waxa waaye qofka markuu ku arko adigoo dadaalayo adigoo isdhiib been adigoo niyad jabeen adigoo yaani waxa mar walba wixii ka sii fiican sameynayo ayuu qofkana ma aragtay markaasii uu kuugu respect gareynayaa waxa adiga aad sameynayso uu aad ma aragtay markaasii uu kuugu sii dhiirigelinayaa way jiraan dad badan oo ku soo weydiisanaya shout out oo channel code markaa adiga aad gashana aad arkayso wax oo adiga de yaani kaamnaan ma aragtay markaasii adiga wixii aad share gareynayso qofkaas oo kale markaa shout out ama share gareen uma baahneen waxa uu u baahan yahay in isaga aad wax u sheegto tiraado maya sidaan wax ka bedel sidaan wax u sameey inkastoo dadka qaarna ay qaataan dadka qaarna ay u qaadanayeen in adiga aad xaasid ku tahay hadana laakiin muhiimadu taas ma ahan mar waliba qofka dadaalayo ayaa waxa mudan garab siinta markaa insha Allah waxaan jeenayaa in channel-kan walaasheena Zio aad booqataan aad kor u qaadaan marka hadii uu jiro qof kale oo dhanka commentiga intuu comment ku soo qoro oo channel-kiisa shout out u rabo oo waliba ay ku jiraan muqaalo badan oo qofkaasi waa in isdhiibino mar walba muqaalo soo gaasho insha Allah qofkaasina muqaalkan hostiisa ayaa channel-kiisa aan ku bingareen doonaa hadduu Allaah idmo laakiin waa markii aan arko channel-ka qofkaasi inuu ka muuqdo dadaal dhamaantiin waa maasantii inta muqaalkan aad daawateen insha Allah inta muqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaha.